halkani waa fagaaraha funny football ujeedkeenu waa kaftan sports arsenal aan balayaab haddu la yaabay arsenal ma meel wanger ka tagay ayaad wala baraka ku sugeys adigu lama socotid miya horyaalka english premier league lama socdo oo qoladii wanger inayaan ku jiray markii reer wanger oo naga adkaadeena waan ba iska dhaafada hawshada arsenal hadaba war niyo nabde idib ganders waxaa looga baqaa horyaalka rtv ga idan Oliver Bush iyo horyaalka u tartamaysa ayaa isbuucaan farac dilan oo ka fakatamaya. Naam. Horta macalinka bedel Arsenal kan magaciisa ishaq. Waxaa la dhahay Unai Emery waana ninka Arsenal u qaadi kara horyaalkeedii ugu horeeyay tan iyo 2004. Fanfaninka hadalkiina ayaaba ka joogi waaye Arsenal maxaa dhahdeen? Horyaalka ay qaadi karta. Maya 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 kan wakiil Liverpool sideetan suuga Jordan Klopp iyo The Kop ayaa koobkan iska leh. Baa ma Liverpool ayaa taqaansida loo qaaday Premier League waa markii koobka taxsi loo dhigila war gabadhaya sida loo galin kooxdeed wali lagama badine Champion ka yaale annaga La Liga yaale annaga Dalareyna yaale annaga horta idinkii aad tihiin Real Madrid waraakuwa lagama jiifan karo ileen hadda sagaalad haaji 50 ka soo raadeen oo lixaad timaadeen markaas ah Real Champion iyo Dalarey u dhaarsantiin Abba, hee, kan wax u sheeg? Abbo, meeshaan Santiago Solari aan la keenay, sidii sidaani amalas Champions League dafa sanadkiisi koowaad? Afar isku xigta. Sidaani usbu ma ogeyno sanadkiisi koowaad waa la soo daahay. January aan la keenay ma hine, horyaalka sanadkiisi koowaad waa qaadi lahaa. U sheegba, u sheegba. Isla sanadkaas Del Rey Benitez aan noqonsadi oo ciyaarihan ganaaxa ciyaarsi ma hine, us xitaa sidaan waa qaadi lahaa. Marka hadda maadaama uu Santiago Solari saddexdan koob uu wali ku jiro waa qaadaysan miya seerabti seerabti Rio Malin aday ayaad ku jirtaan Solari usaba koonta booska kala bixirab horta koonta deenti jelsi la iska soo dhiibo hazaadna la jiyo markaas la simaa haye nabay Man City waa ay jabtay kayfin dibrun la'aan ma kuwan meel iga gaarayaan he hogaa oo ma kayfin dibrun aya marka la dhaawacmay iska dhaafu gaanka horyaalka kuwan isbuucaan ugu dambeeyse Man City la iska ma dhicin karo xitaa hadii kayfin dibrun uu ka maqan yahay taageerayaasha Arsenal na fuleyni maan ku nacay war Man City sanadkii hore maxan garoonkeeda kula sameeyay 3-2 sanadkaana Man United iyo Martial inna iska ma celin karto bootadina 12 November ayaan ka jawaabi doonaa sidii Southampton le ama lix leedin dhiba maye anaga sidii Bournemouth beerka ka garaaceyno saaxiibey Bournemouth waa ka fakateen ee ma garaacin ka fakasho waa ino 12 November Ni haw Shafi Hernandez isku aragtay ayaan nahay hadiiba Kylian Mbembe uu ku tilmaamay mid aan kubada cagta dhankeeda ka qaangaarin wali madaxa biya kaaga jiraan adiga maxaa daf noo soo tiri sidii dadkii xabaale hada waxaad ku hadlaysaa ayaan la dhageysan karin Kylian Mbembe cidna saab kuma qarin karto waa cadceed horjoog hada waxaad ku hadlaysaa ayaan la dhageysan karin Kylian Mbembe cidna saab kuma qarin karto waa cadceed horjoog fudaadkii intaas iska deeyso horta Shafi Hernandez hadalkiisa aan ku dhameeyo hayalla iska dhe wuxuu kala yiri Neymar Junior waa midka kaliya ee gaari kara heerka Lionel Messi markaas uu ka dara makaalina Mbappe ninku ka qiimo badan yahay dhanka suuqa kana gool badan yahay dhanka League 1 asxaabey waraan ku farxo ayaan ka maqlay Martin Montoya Neymar wuxuu ku soo laaban rabaa Barcelona si uu mar kale uga garab ciyaaro Messi iyo Suarez MSN way isku soo laabanayaan waa ka saaxiib Kylian Mbappe dirtiis ayuu Paris Saint-Germain ugu qararaya Niho Shafi meel kale ayuu wax ka fiiriyay ka war horta Shafi horyaalkee ka ciyaara midka qadar nagu kala wad Naashaas casiir ayaa lagu cabaa ee kubad lagu maciyaaro arunta Who net is Diego Costa when you have Alvaro Nazario De Lima Morata Ingiriiskaaga jajabka ah waxbaan ka fahmay Mar Ronaldo Calole ayaa kubada ku soo laabtay Isaga xitaa ayaa u baahan marka aad haysato Morata Macbuudko meeshan film ma la jilooya Morata kubad loogu ma tala galine Saaxiibey Premier League program abdeed ayaad u baahan tahay Micnaha waad ka dhacsan tahay sidaas darteed waa inaan firshan cusub Play Store kaaga soo dejinaa Wah oo aniga goorman mobile naqday Aaway master hadda siya Way kan midan hadda TVC si ay ugu la socoto ciyaaraha English Premier League War saaxiibayaalo ha isku keydi dhiibine waxa jira ii sheega Hadda lama socotid miya in Alvaro Morata markii ugu horeeyay muddo hal sano ah laba kulan oo isku xigta Premier League goolal ka dhaliyay saddex leena ka fakat RTV ga isii mucjisaba ka dhacday Premier League hadiiba Morata muhabbateen oo Ronaldo dalimo noqday markay halkaas mareeyso Fane football keen intaas uu noo eegayay nagu kala wada dadoyinka Fane football kala socoyda cadda ciyaaraha FM